Guddida Wanaag Furista iyo Xumaaraysta ayaa shir laba maalmood uga soconayay magaalada Hargeysa. Waxa ay kaga wada hadlayeen sidii ay ugu xoojin lahaayeen ka shaqaynta arrimaha khayriga, waxaana ay halkaasi ku doorteen guddoomiyaha iyo ku-xigeenka guddidaasi. 28-ka bisha 9-aad 2018 soo gabagabowey shirweynihii saddexaad ee hay-adda Wanaag Furista iyo Xumaaraysta Jamhuuriyadda Soomaaliland, kaasoo ay ka soo qayb galeen ergooyinka kala socda dhammaanba gobollada Soomaaliland. Waxa ay gorfeyn iyo falanqayn kadib shirweynaha go'aamiyeen arrimahan soo socda. 1. Waxa ay doorteen golaha guud ee shuurada oo ka kooban 22 xubnood matalayana dhammaanba gobollada Soomaaliland oo dhan. 2. In golaha shuuradu yahay golaha ugu sarreeya ee hay-adda si waafaqsan xeer hoosaadka hay-adda. 3. Golaha shuuradu waxa ay doorteen golaha fulinta oo kala ah 1. Guddoomiyaha guud ee hay-adda oo ay doorteen Sheekh Cawil Faatax Shire. 2. Guddoomiyaha ku-xigeenka guud ee hay-adda Maxamed Cabdi Ismaaciil Raabi. Xoghayaha guud Sheekh Axmed Maxamed Suldaan. Waxay bogaadinaysaa oo ay hambalyo gaar ah u diraysaa Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxay ku bogaadinaysaa joojinta xeerka kufsiga, waxayna ugu baaqaysaa in la joojiyo lana hoos istaago xeer kasta oo ka hor imanaya shareecada Islaamka. 2. Waxay ku baaqaysaa in golayaasha qaranku u hoggaansamaan awaamirta Ilaahay una dhagan nuglaadaan baaqiyada culimada. Waxa ay hay-addu ay u dhigaysaa cid kasta oo ku lug leh duminta iyo khalkhalinta dhaqanka suuban ee shareecada Islaamka. Waxa ay hay-addu baaq nabadeed u diraysaa walaalaha ay colaaddu dhex martay ee Sool, una dardaarmaysaa inay u dhagan nuglaadaan nabadaynta, khilaafkoodana ay ku dhammeeyaan wadahadal. Geesta kale xubin ka mid ah guddida Wanaag Furista ayaa iyaduna ka mahad celisay wada shaqaynta fiican ee ka dhexaysa ciidamada biliiska iyo garsoorka iyo dowladda. Dana ay tahay hay-ad shacbiya oo madax bannaan oo hawlaheeda u madax bannaan, lana shaqaynaysa dhammaan wasaaradaha dowladda, gaar ahaan wasaaradda awqaafta. Waxaan u mahadnaqaynaa dowladda, khaasatan booliska iyo maxkamadaha oo la shaqeeya hay-adda oo kala shaqeeya xumaanta la reebayo iyo wanaagga dadka la farayo, taasoo dan inoo ah aakhiriya adduun dhammaanteen. Waana idinku bogaadinaynaa. Shaib Shafee Maxamed, Star TV, Hargeysa.